ilaahay caafimaad buuxaha siiye waxaa muddooyinkii u dambeeyey xanuun u jiifay cisbitaalka weyn ee magaalada hargeysa abwaan fanaan jilaa ismaaciil xaaji cabdi oo loo yaqaana basbaase kaas oo ka mid ah aasaasayaashii fanka kaasoo muddooyinkii u dambeeyey xaalad caafimaad u yaallay cisbitaalkaasi wasiirada wasaaradaha madaxtooyada iyo xanaanada xoolaha ayaa cisbitaalka guda magaalada hargeysa waxa ay ku booqdeen abwaankaasi mudane maxamuud xaashi cabdi wasiirka wasaaradda madaxtooyada soomalila abwaanka u sheegay in ay gaarhsiin doonaan xaaladiisan caafimaad madaxweynaha somalilan waxaanu ilaahay uga bariyey inuu caafimaad degdega siiyo ninkanoo de saaiibkaaybay nika wodago weyn ba meeshaajiia raggo odayasha weynna waa la tabaa dee madaxweynahana waa wa waaku kuu wergelinayna waa ku sheegaynay wxilagu tari karan isaaau waa ku taramadaxwaigaaimudane cabdilaahi maxamed dayar cukuse wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha somalilan ayaa ilaahay uga baryey inuu u gargaaro abwaankaasi waa abwaankii weynaa waa dadkii fanka aasaasay buu ku jiraa dadkii suugaanta iyo dhaqanka somaliland iyo soomaaligaba a soomaaligaba yka utaagay rukmada u taagay buu ku jiraaaam Uh, inaanu soo booqona abwaankaa sida wasiirka madaxtooyaduba sheegay ilaahayna caafimaad baanu uga baryaynaa uh, dhammaanteedna aynuu ducayno intii aynu tari karnana aynu tarino ilaahay baa wax taraya